وكميدة الشروع دا كر لو قاضي هنانك عدالة دا عرورتا إيهي أدا الدولة دا قارهان قودهان يقارهان هي أدا قرصوركا وسيقارا وطابانيا شرعيقاني شرعيقان وحو كميدي هاي شروع دا إن مدى اللسوغيي راعا يوحكا بدلكا لغو سميهي شرعيقي حريقي عدالة دا يرتا شرعي لنبر سدح يطبن لصوب حسيدات دي مارس كون سقابة ودواتن كي محكمة دائرة يلدقن عرينتا كاسو أها ميد آدو كوبن انت بدان لكوسة ليسا محكمة دائرة يلدقن عرينتا شرعي وحا اللوغو وحا اللوغو فهفاهيي وحكاست الله أركوه إنه مهم يهين عدالة دائرة iyadoo lagu kordhiyey qodobo laga marmaan u ah cadaaladda ayarta Soomaaliyeed ujeedooyinka sharciiga waxa kamida koow asaasida wada shaqeyn cad oo ku saleysan sharci iyo habraacyo daboolaya haynta qabashada dacweynta dhaqan celinta ciqaabta ama xabsiyeynta da'yarta gudaha dalka Soomaaliya labo إن لقدري عليس كمسكحة يمد جرك الدائرته لنسي أذيق الدرادة سلو إلى عليو حقوق دودة سد حين لأساس حرم دقن عين قارة والوح نانيو دائرته محكمة دينتا كور يكذب شرعي عصوب حكا كومية هاي رور الرموت أو كلاه wuxuu abuurayaa maxkamada caruur laba wuxuu dhisayaa laanta caruurta ee booliska saddex wuxuu dhisayaa xarumaha dhaqan celinta caruurta afar wuxuu jideynayaa nidaamka weecinta caruurta ama loo yaqaano diversionary program shan wuxuu dejinayaa habraacyo gaar u ah oo lagu maxkamadeynayo da'yarta maxkamadaha caruurta faahfaahintoodu waxay tahay sida ku cad qodobka sideedaad ee hindisahan sharcigani wuxuu abuurayaa maxkamada da'yarta oo laba darajo ah qaybta caruurta ee maxkamadaha labada darajo waxay ka koobnaanayaan guddoomiyaasha maxkamadaha labada darajo sharciga cusub wuxuu abuurayaa maxkamada da'da yar ee degmada sharcigii hore maxkamadda gobolka oo kaliya ayaa qaadaysay dacwada caruurta taas waxay la saan qaadaysaa maxkamadda gobolka waxaa ku cuslaatay kiisaska badan ayaa ku cuslaaday marka hoos u soo wareego la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka dahab plus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed hadda kala soo dagaab store iyo play store abka dahab plus